halka inaan baaq uga diro maamulka Soomaaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduuda ka dhaxeysa daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Soomaaliland in cuqaashooda iyo isimadooda iyo qaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo. Haddaad rabto dadka inaad nabad dhex dhigto 2021 ayay ku leh, markaa maxaa u dhihi weysa maasaa odanimada u hadash? Ya hadda ma cabsida, ma diyaaradahana kaa keenay? Ya cabsi baa kaa keentay fafaniinka iyo kusoo gaarin miya? Ya baasha baashaan ma aha nabadda nabadoon. Haddaad tahay maalintaasaa lagaa rabay inaad nabadoonnimo u dhexgasho, ma ahaynin inaad tignika u dirto, laakiin waxay ahayday inaad dhexdhexaadiso oo odo soomaaliyeed noqoto. Soomaalinimada hadda ka sheekeynayo mogta dadka dhaqanka isimada inaad la hadasho maalintaasaa lagaa rabay. Intii wiil dhintay, intii wiil maara ilaah guraqeyba ku leeda, intii wiil ka dhintay amar Soomaaliland ama ka dhintay Kaatumo, sababaa u leedahay maalintaas? Maxaa odanimadan kuu diiday? Maanta diyaarada maara ilaah guraya diyaaradahana kaa nixiyeen. Ya naxdin maa kaa keenta walaalo? Ya war seer Soomaaliland dabar walxaad iga soo jawaaba dhiga bal naxdinaa ka keentay Soomaaliyey. Haddii odanimo rabo shalay maxaa kuu diido odanimo? Ya shalay maxaa u dhihi weysa niman dad Soomaaliyeed waaye inaad dhexdhexaadiso, aadan gobolka xasanad ka abuurin, aadan ciidamo u dirin? Maantoobaarad ilaahay guru yahay, dhibkaa ogeed dhacay, dhibaatadaa aragta dhacday, nin aabihii maqan yahay ama walaalkii maqan yahay? Miyaa maanta war maqla? Laakiin shalay colaad ma jirin, dagaal ma jirin, dhibaato ma jirin. Dadka qeybta ugu weyn ka qaatay maarada ilaahay guruyo ku faanayay Soomaaliland ayaa waxaan ka xureeyay ilaahay guruyay la ascaanood ku xureeyay adaan ku kaambeen garaynay. Shalayaa lagaa rabay nabaddan, nabadda waa lagaa rabay. Maalinkay carfaysay nabadda maada keenin? Nabadda marna way carfaysaa, marna way ureysaa. Hadda way ureysaa reer Soomaaliland sankay ka heysta, anaa kuu sheegay. Waayo fiiri, shala markii lagaa rabay maada keenin? Shalayaa lagaa rabay inaad dhexdhexaad ka noqoto sida Xasashii Maxamuud iyo maara madaxweyne ishta Soomaaliyeed oo kale ay dhexdhexaad uga noqdeen, inaad dhexdhexaad ka noqoto ee aad gobolka xasiloonida gobollada waqooyi aad ilaaliso. Adaa xasiloonida gobollada waqooyi diiday, laakiin maanta naxdin diyaaradahana ka naxday. Duqow is adkay, ma fahmi? Kuwan waa ilaah guru nabad, ilaa nabad maarada Soomaaliland ka shaqeynaya, maana adiga kuu imaamaya umalay maa inay maarada duulan kugu soo yihiin. Reer Soomaaliland waa dad maarada ilaah guru nabadda jecel, waa dad maarada dhulkooda ilaah guru nabadda arata ka dhigtay. Marka duqiyow naxdintii iska dhaaf. Ya duqowaa qararacanye, ya duqowaa isku dhex yaacay. Ya war reer Soomaaliland waxaa leeyahay adeero isdeji dhaha balaal mara Siciid Cabdullahi Deni waxa usoo qortaan Siciidoo waxaa iska waalin dhaha isdeji tartiib kuma soo socona raalli ahaa waa la yidhaah. Haddii kale ma hurdina umalaya maal anani waa waararsanaa moogta maalda video anta soo duubay a u sheegay. Ya videogii reer Soomaaliland sheerta ilaahay u dhiibo dhabaga reer Soomaaliland la yidhaah sheer ii adii la yidhaaho waa wax la sheer garee ma jirto. War video waa sheer garee meel fog gaarsiiya Siciid Cabdullahi Deni gurigiisa ugu geeya videogan sheer gareeya oo maara Siciida loo geeyo. Siciidow nabadda markay carfaysay adigaa keeni diiday, markay carfayso sanka lala raacay adigaa keeni diiday. Nabad maanta ay ureysana umalaynaa inay cid kaa qaadanayso, adiga lagama qaadanayo shaqsiyan. Adiga Siciid Cabdullahi Deniya lagama qaadanayo, laakiin waa laga qaadanayaa odo kaloo Soomaaliyeed ee wanaaga dadka Soomaaliyeed ka shaqeeyo oo kasta waa laga qaadanayaa. Laakiin not you, anaa kuu sheegayay lagama qaadanayo, waayo nabadda ninkii uriyaa tahay uraa in islaam aa dhamaan.